xafladani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha cusub ee dhawaan madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu soo magacaabay maamulka wasaaraddani Maxamed Cabdi Gurxan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire agaasimo waaxid iyo mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda madaxweyne Bihi shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mudan iyo marti sharaf kale agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ugu horeyn madashani ka hadlay iyagoo soo dhaweeyay agaasimaha cusub isla markaana sagootiyay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaana yiraahdeen inta la joogay runtii waxa muujiyay karti iyo daacadnimo waxa uu muujiyay deganaan iyo runtii wajiga furfuran oo wanaagsan oo kula macaamulay iyo shaqaale weynaha iminka waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dabcan xilkiisu wuu hayaa agaasimihii guud weli wuu yahay wasaaraddeedu ka tagay wasaarad kale tagay waxaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay shaqadiisa ku fududeeyo xilkiisana sidii horeba oo si wanaagsan u gudan doono agaasimaha guud ee cusub mudane maxamed cabdi gurxan dabcan wasaaradda wuxuu ka nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo saraakiishii wasaaradda maaliyadda horeba wasaaradda maaliyadda uga soo dhexbixi jirtay agaasimiyaal guud oo hore xisaabiyaal guud oo hore wasiiro hore wasiir ku-xigeenno hore maantanaagaasime adiga halkan maadaama meel khayr la allaha kugu bedelo agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta cashuuraha qaybta booliska ilaalinta cashuur iskaashanaya waxaan horumar ka galay waxaan howlgal ka galay jida etoobiya iyo inoo dhahaysa inaga iyada oon muddo shan maalmood kusoo gabagabaynay wixii howlahaa ama kootrabaahaa howlgalkuna waa toban dhisho welilahaan kusii jiro iyada oo agaasimaha horay hadna hor taagnaa ama na garab taagnaa agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda cabdiraxmaan sheekh xasan ismaaciil ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkani hayay muuse bihi cabdi uu dalka hogaaminayay weli annagoo cashuur soo qaadayna oo u baxnay inaanu cashuur soo qaadnana lama odhan kasoo noqda qof cashuur bixiyaa taasaan la sii waday waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyay 2017-kii cashuuraha bariga in la ururiyo ay tahay wax aada u yar gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalaha oo kale private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin statisticska haddaad dib u eegtana waxaad arkaysaa in farq weyni jiro faraqa weyn heer agaasimo guud iyo agaasimo waaxid baanu shirkadaha kula doodnay in waxaan ay bixinayaan aan ahayn waxaanu kula doodnay in qofka shaqaale dowladeeda ee milyan qaata 1 million oo shilin in laga jaro cashuurta private sectorka markaad tagto qofka professionalkae la siman qofka u shaqaynaya dowladda wuxuu qaataa marku ugu yar yahay $400 uu ka nolol wanaagsan yahay ugu yaraan u dhaamaa qofka agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamed cabdi gurxan ayaa aada ugu mahadnaqay madaxweynaha soomaaliland ee xilkani agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda usoo igmaday ee islamarkaana ummadda ka codsaday inay xilkani ugu duceeyaan ugu horeyn ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala markay xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bihi cabdi oo runtii ii gartay xilkan maanta aan hayno ee la ii cumaamadayo ee ah agaasimka guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda dabcan wasaaraddu iguma cusba wasaaraddu waa wasaarad geydii aan shaqaalaha ka ahaa maamulka ka ahaa mas-uulka ka ahaa shaqadeeda iyo shaqaalaheeda aqoon dheeraada baan u leehay wuxuun baan runtii maanta marti idinka ahay in aad iigu ducaysaan in ilaahay ugu asturo mas-uuliyaddan maaliyadeed ee culus ee runtii miisaankeeda leh inaad iigu ducaysaan ilaahay ugu asturo intaas kadib kolley maanta hadal badan waxaan ugu dambeyntii madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire isagoo si toosa xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu soo magacaabay
haddaan markaa u soo gudbo munaasabadan oo aynu ku sii sawootiyeyno agaasimihii hore ee wasaaradda agaasimaha cusubna aynu kusoo dhoweyneyno agaasimaha hore cabdiraxmaan waxaan aqeenay muddo ilaa 9 sannadood ayaan malaynayaa. Waxaanu markii hore aanu isku barannay mashruuc bangiga dunidu uu ku taaguleynayo bangiga dhexe, markaana bangiga dhexe ka shaqayn jiray. Markaa waxaan ku bartay nin dhallinyaraa oo aqoonyahana oo hawlkara, waxaa imikana loo magacaabay xil isaga laftigiisu aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkiisa oo ku astro. Agaasimaha cusub maxamed cabdi gurxan runtii anigu wejigan ka yaqiinay, laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor. Laakiin waa nin dhallinyaraa oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay. Alxamdulilah. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, RTN TV, Hargeysa.